بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليالكسو دواد برنامج كني معجزوين كعلمك أما سينس كأهي كسارور كتاب القرآن كي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى وحن سوق قادن دونا أرين معجزة أو آدي آدو ليابل أو الله سبحانه وتعالى وكقور رمي كتاب القرآن كا. لكن بني آدم كو أيو قادين دوان ودوان ولا دهفري أرين تاني وحي كسابي سنتهي جدك بني آدم قار أهان وحوي إن أرين تلا دهضو إن حنونك أما دم قشاد حنونك أما بين الرسابت الرسك وحالا ده واجي هوري dadku waxay aaminsanaan jireen inay maskaxdu tahay shayga kaliya ee sababa ama qofka bini'aadamka uu ka dareemo in jirka bini'aadamka ay meeshaas xanuun uu jiro ama damqasho ay jirto. Laakiin dhawaan waxa la ogaaday in ay jiraan neerfayaal ku jira ama ku dhammaada neerfayaashaasi maqaarka bini'aadamka ama haragga bini'aadamka. Maqaarkaas ama haraggaas waxa uu leeyahay neerfayaal la yidhaahdo bain receptors. Kuwaas waxay qaadaan marka neerfayaashaasi waxay qaadaan xanuunka. Oo tusaale ahaan qofku hadduu gubto meesha uu ka dareemayo gubashada waa jidhka. Laakiin wixii ka hooseeya maqaarkan ama haragga kan yacni ruuxu kuma laha neerfayaal qaada xanuunka ama damqashada ruuxu uu dareemayo marka uu boko. Tusaale ahaan arrintaasi waxay caddaatay dhowaan in dhakhaatiirtu laftigoodu markay baadhayaan qofku markuu gubtay dhaawac badan uu soo gaadho waxay inta badan soo qaadaan qalab ay wax ku eegaan oo ay ku tijaabiyaan oo boogtii dhaawaca ahayd ayaa ama bir yar ka taagaan. Qofku markaa hadduu damqado oo xanuunkii uu dareemo dhakhtarkii wuu qoslayaa, wuu farxayaa oo wuxuu leeyahay weli qofka kani dareenkiisii ama neerfihii qaadayay xanuunka weli wuu nool yahay. Laakiin haddii ay meesha boogta ahi dhaawacaas uu ka dareemi waayo qofku wax xanuun ah, dhakhtarkii wuu murugoonayaa oo wuxuu leeyahay neerfayaashii xanuunka ama damqashada qaadiyay ayaa dhintay. Arrintaasina waxay ku soo aroortay kitaabkeenna qur'aanka ah oo allah subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi suuradda afraad ee qur'aanka, suuratu nisaa, wuxuu allah leeyahay subxaanahu watacaala aayaddii 16-aad, ina aladiina kafaruu بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا آخر ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. وحيد الله سبحانه وتعالى كوا قالوا بي كقالوا بي آيات كيغا يا استامها إلهي كوا كقالوا بي وحنو قلين إن عذاب كالنارات كلما نضجت جلودهم مركز طوء ay jidhkoodaasi uu gubto oo hurunshoodo bedelnaahum juluudan aakhar waxaanu ku bedelaynaa haraggii ama maqaarkii harag labaad ayaan ku bedelaynaa. Oo waa maxay sababtu, maxaa haragani markuu gubto loogu bedelayaa haragga kale? Liyaduuqu lcadaab buu ilaahay yidhi, si ay u dhadhamiyaan cadaabka. Ilaahay baanu ka magan galnay cadaabkee. Aayaddani waxayna tusinaysaa in jidhka bani aadamka meesha damqashada qaada ay tahay maqaarkan iyo haragga kan. Tusaale ka sii dhow haddii aan ku siiyo, irbadda qofka marka lagu mudo, irbaddu markay gelayso jidhkiisa ruuxi wuu dareemayaa. Laakiin marka ay haraggii dhaafto ama maqaarkii sare ay dhaafto ee ay u gudubto meelaha hoose, meelaha duxda iyo baruurta, meelaha markay u gudubto, ruuxu ma dareemayo xanuunka iyo damqashada. Sidaa darteed waxaa la dhahdaa bain receptoriska ama neerfayaashan qaada xanuunka ama damqashada qaada waxay ku yaallaan maqaarkan sare iyo haraggan sare. Wixii ka hooseeya kuma yaallaan, ruuxuna kama dareemayo xanuun ama damqasho. Sidaa awgeed buu alle subxaana watacaala haragga kan buu bedelayaa gaaladii si ay u dareemaan, harag cusub baa la siinayaa si ay u dareemaan oo ay u dhadhamiyaan cadaabka naare. Profesoorka la dhaho Tachashen oo madax ka ahaa ama dhiinka ahaa waaxda anatomiga
جامعه تشانغ ماي يونيفرسيتي ودن تايلاند او علمي باريس بدن كسميه ارينتان عمرقي سنه وقت بدين قليه ايا لو شيغي ان ارينتن معجزده اهي اي كسو ارورتي كتاب القران الكريم كا وحي ارينتاس كون نقطه ارين ليابله سيدي با كتاب لو قوراي كون يا فر بقولو سنادود كهور او اوغا ورما ارين معجزه اما ارين علمي اما ساينس أرين تاسي وحي كنا قطة أرين معجيسة وحينا كلفتي أو سببتي إنو كنت واقو كلمة حقا لا إله إلا الله محمد رسول الله إلى حق لغو عبد المجرى المياني محمد نوحويها رسولك إلهي صلى الله عليه وسلم الله الله